waxay laba sano qaban waayeen sababta hadda keentay iyo roor maabkii doorashada la sameeyo xeerkeedii la sameeyo wax walba la isla qaatay in la yiraahdo indha aanu indha ayaanu ka gaarsiinayna afar bilood oo doorasho ka hareerayna indha lagama gaarsiin karayo aan komishanka waxaan oran lahaa ha ka jawaabaan faragelinta madaxweynuhu uu hadda bilaabay oo habeenkii dhawayd ka hadlay baan oran lahaa halkaan madaxweynaha gudoomiyaha marna madaxweynaha ka cabanaya marna madaxweynihii difaacaya oo isla ka cabanayay soo taas ma muujin kartaa inuu cudur dhinac kaga jiro aragtidiisa isaga weydiitaa aniga aragtideeda weydiisay anigu aragtideeda xisbiga u cidbaana ahaan doonaana anigu si shaqsiyan haddaan tayada ka hadlo gobolnimada gabeley waa iga diyaar codkayga shaqsiyan markaan ka hadlo xasan sheekh waxaan oran lahaa afkaaga iyo dhagaagu ha ismaqlaan waa marka koowaada mar wuxuu yidhi soomaali dhulka soomaaliyeed ama taaka bada ama taaka dhul ay soomaali leedahay cid qaadan kartaa ma jirto haddeerna wuxuu yidhi maxay toleen ma diidan heshiiska oo waxaan doonaynaa in wax nalaga weydiiyo wax kale oo dhan waxaan oo kale uma jaqojuqaynayo waa tahay daawadayaal waxa iminka garabkayga taagan xildhibaan axmed khaliif oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka kuwooda ugu waaweyn kana tirsan xisbiga mucaaradka u cid maanta golaha wakiiladu wuxuu ansixiyey miisaaniyadda sanadkan xildhibaan kusoo dhawo m m t v miisaaniyadda maanta waad ansixiseen waxaanad ku ansixiseen sidii uu madaxweynuhu kusoo celiyey soo jeedintiisii lix bilood haddaad haysanayso inaad ansixinaysaan sida madaxweynaha miyaanay habooneyn in waqtigeedii soo gaadho in ansixisaan oo dalka aydan xaaladan cakiran aydan gelin horta ummadda reer somaliland dhammaan waan salaamayaa dhammaantood ilaahay baa mahad leh wax walbana maalin bay qoran yihiin miisaaniyaddu maantay qoreen in la ansixiyo qaladkana anagu ma lihiin qaladka ugu weyn xukuumadda leh oo marka koowaad horta miisaaniyadda waxay ahayd in la keeno noofembar may oktoobar ilaa noofembar ugu dambeyn in la keenaa bay ahayd january bay keeneen ayay soo celiyeen january waa markii golaha la keenay february bay soo celiyeen xukuumaddu ay soo celisay lix bilood ma waan ku saxayaa horta kabacdina waxaa laysku hayay un bedelaad la bedbedelay qaladka ugu weynna cidda gashay waa golaha wakiilado laba miisaaniyadooda hore oo ayaan wax badan ka bedelnay waxaana lagu ansixiyey shan iyo konton xildhibaan laakiin miisaaniyaddan miisaaniyaddii hore waxay kaga duwaneed in ka yar baa lagu ansixiyey waana halkuu madaxweynuhu jaaniska ka helay ayaan odhan karayaa marka wax badanna oon macno lahayn buu madaxweynuhu intaasoo dhan u haystay miisaaniyaddu annaga noogu soo celinay wax kalena ma ahayn waxa weeye waa isbeddel yaroo lagu sameeyey saddex milyan iyo bar loogu daray gobolka awdal dekeddaa lug haya ciidamada s s b oo madaniga halkaa joogeed ee qaranka ilaalinaya oo iyana loogu daray in la raaciyo ciidanka qaranka oo uu diiday iyo dhowr wasaaradood oo muhiim ahaa oo wax loo kala bedbedelay iyo guurtisa in yar loogu kordhiyey marka xigmadda ugu weyne ujeeddada ugu weyne laysku haystay waxay ahayd un waxaan anigu garan waayey maxaa u garateen daadsid intaasun bay ahayd qaladkayguna wuxuu ahaa xoogaa waa iska yara siyaasadeed baashu de wax walba waa siyaasad waad garanaysaa alxamdulilahs laakiin maanta ilahayna waafajiyey waana la ansixiyey dhowaan waxaa hadlay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ka hadlayay munaasabadii lix ilaa taka juun iyo heshiiskii etoobiya waxa uu sheegay inaanay soomaaliya diidan in heshiiskan la gaadhee uu ka soo horjeedo in soomaaliland dhankeeda laga maro sidoo kale golaha wasiirada soomaaliya waxay sheegeen qodobo ay soo saareen oo ku sheegeen cadowga soomaaliya leedahay inay soomaaliland ku dareen arrintaas maxaa kaaga baxay adiga dee waa nima dee niman iska hadlay unoo awoodda quray ahayaan un waa hadal un anuu xasan sheekh waxaan odhan lahaa afkaaga iyo dhagaagu ha ismaqlaan waa marka koowaada mar wuxuu yidhi dhulka soomaaliyeed ama taaka bada ama taaka dhul ay soomaali leedahay cid qaadan kartaa ma jirto haddeerna wuxuu yidhi maxay toleen ma diidan heshiiska oo waxaan doonaynaa in wax nalaga weydiiyo wax kale oo dhan waxaan oo kale uma jaqojuqaynayo waa ninkaad arkaysay xabaaluhu ka baxsan waayeen waa dilaalun aniguna aan dilaalan weeye un anigu markaa waxaan u sheegayaa un somaliland waa dal madax bannaan haddii heshiisa gelaysay haddii kaleba iyadaa u madax bannaan heshiiskan etoobiyana anigu inkastoo aanan weli aan golaha la horkeynin aanan ka hordhacaynin wixii somaliland usoo kordhayana waa diyaar baan lahay laakiin nimankaasi waa niman iska hadlo waxba kama dubana wadahadalkii horey u sheegi jireen iyo dacaayadii raqiiska ay somaliland ka faafin jireen marka waxaan leeyahay xasan sheekh fariintan halkan uga diray waxa weeye dhagahaagii afkaagu ha ismaqlaan xildhibaan waxaa la gaadhay waqtigii doorashooyinka oo waxaa lagu jiraa diyaar garowgii u dambeeyey xukuumad waxay soo jeedisay madaxweyne biixna uu ku celceliyay in badan in doorashada lagu geli doono nidaamka isha oo mucaaradku aad uga soo horjeedaan bal maxaa kaaga baxay hadalka madaxweynaha iyo tallaabadan uu doonayo inay xukuumadda isku dhaqaaqdo anugu waxaan u arkaa inay tahay rafadkii u dambeeyey habeen horean waxaan daawanayay laba kun iyo toddobiyo tobankii markii lagu jiray ololaha doorashada madaxweynaha oo laftigiisu uu leeyahay maxay tole dadka buuraleydihii indhuhu ma qabanayaan de wuxuu uga jeeday yacni inaanay doorashuu degdegsanayo doorashuu rabay oo markaa nin bannaanka taagnaaba waa baan u arkayey oo wuxuu lahaa dee indhuhu waqti badan bay qaadanaysaa dad badanna way xuquuqdooda way luminaysaa anugu waxaan u arkaa inay qalad tahay arrintaasi inuu commissionkana faragelyana maaha halkan anugu madaxweynaha kala hadli maayo fariinta baan u dirayaa commissionka doorashooyinka
وين كتشوه بان أرنتها هنا بيحي أرنتها سوي كسو جروب تي تضبطها حبنا ودي كوميشن كابي وطلع يجينا أنا وحن أمي سنة هاي إني شقده ودكوف ليهين سواشان ويديني وحوي لبصنا وحلا بيها تفريان كوا وحيا هاي تضبط حبنا أفر حبنا ظهر لبصنا يفريان أفر تحبنا ده كان وحي فريان سنة ديو كوب سنة ديو تمام بلاد يا بربي فريان والله بصنا وحلا وحي لبصنا قمون وين صوبت حد كان تيجي دو ما بكي دورشة للسمية وحير كيد للسمية وحول بالله سلقة تي إن لا يرادو إن دا أنا إن دا أيانو كجارسينا أفر بلاد دورشة كارينا إن اللي ما جارسين كرايو أنا وحنا هالكا وركاون إن إلهم ما يريسك كرو لجر هادينيو مركا أنا كوميشن كوا حنورن لها هكذا شو أبان فرجلين تمدحونه وهذا بلابي وهابين كده ويتكهد لي بنورن لها أرمها قلا هوريا لو حكم إذا قبل لمدة كبيري oo iyadana aidan wali u fariisan balse dil soo gudbiye sawirka ku haysan iyo xogtaba gobolnimada gabiilay maxay ka meel yaala goormaad talaabadeeda ku dhaqaaqaan ka axmed khalifahan gobolnimada gabiilay halka ka taagantay anuu waxaan ka taaganahay gobolnimada gabiilay gobiilay waa dad dad reer Soomaaliyana xaq baan u leeyihiin sida gobolada kale gobolnimadu ay u jecel yihiin ayay ugu jecel yihiin anuu shakhsiyan hadan tayda ka hadlo gobolnimada gabiilay waa iga diyaar codkayga shakhsiyan markaan ka hadlo مدة بدنا وحكي شقيني إيش بهاي سجى مدحونه هدي وقبل يعود للربا أما وللربا إنه أنصحيه تدبس النوض بحيل كفردي مركيو مغلي معارض كام حي طلع إن اللي بنت أهلي أبو همين بدون غير حتوصي هدنا ده إيش بهاي سجى في عمبو شقيني إحنا لكن سجارة ربعنا نروح صون غير قبلنا وش يقو هدي قبل لمدة هدي قبل لمدة قبل أي عدي اللي بنت هذا لا يضحي حسن بلوح الله بصالح بس كله sigaar dhowri afartan xilliban hawsha uga ololeeyay oo qaarkood ka saxay aanu ku ku saxay baan ku jiray in mooshinka la keeno hadeerna insha Allah bari ama saadanba wala keenin doona gacantaydu golay ka muuqan doonta anu gabi leeyo codkayga diyaar baan u lahayn oo ka diyaar aniga shakhsiyan tiidan ka hadlaya iyo isbaahisiga badankoodu boo ka diyaar insha Allah iyo dadka aan deegaanadooda ka soo jeeda waxaan rajaynayaa inay gabi leeyo gobol noqon doonto waan u duceynayaa insha Allah inay codka helaan xilliban ugu dambeyn xisbiga mucaaradka oo cudbad ka tirsan tahay wuxuu diyaar garoobayaa doorashooyinkii maalmihii uu dambeeyay waxa la arkay xildhibaanada gobolka Maroodi Sheekh iyo xildhibaano kale oo ka baxsan oo xisbigiina inta ka soo baxeen lagu soo dhaweeyay xisbiga wadan iyo ka diga rogti aragtida uu cid ka Axmed Khalifahan waxa diyaarta noo Faisal Cali Waraabe dhisto misahan kale kugu jiro inaad aag bedelato siyaasadda anuu aag bedelan maayo anuu nin isbad bedelan miyi xisbiga uu cid baan ka soo baxay ilaa imkana ka tirsanaa ilaa saacadda uu dambeysanay isagaan la mabda ahay maanta xisbiga uu cid la waayay calaahayda laakiin intuu xisbiga joogo haddana doorashada madaxtooyadan diyaar u ahay waxaan diyaar u ahay inaan ka garab dagaalamo oo ka ka ciyaaro kubada gudoomiyeyga Faisal Cali Waraabe oo musharaxa xisbiga uu cid baaniga lagu ogeeyay nin isbad bedelan miyi halkan ku qoysaan ku qalajista dad kale xildhibaaneen xisbiga uu cid waa kulmiyey labaad maxaad iyaga leedahay waa aragtidooda waa fikirkooda anigu sadex waxaan arkaa xisbiga uu cid xisbi banaanka taagan oo xilka madaxtinimada doonaya sadex xisbiga kale ay doonayaan laakiin waxay arkayaan gudoomiyaha marna madaxweynaha ka cabanaya marna madaxweynaha difaacaya isla ka cabanaya soo taas ma muujin karto in cid uu dhinac kaga jiro aragtidiisa isaga weydiita aniga aragtideedu weydiisay anuu aragtideedu xisbiga u cidbaana ahaan doonaana macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xirmada Kenyan hadaba hadii aad haysato dollar garaac xidig AR5 afargees hadii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afargees kadib dooro 0 oo xirmada casriga ah ee Kenyan waxaa kale oo biribirka u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afargees kadina dooranaya number 1 Kenyan macmiil waad ku guuleysatay xirmada Kenyan oo kuu shaqeynaysa muddo 48 saacadood ah